maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee horaantii bishan magaalada Muqdisho dil lagu geystay wiil wada mootab jajah. Maxkamadda ayaa ku heshay Cali Maxamuud Axmed in dil bareer ah oo 8 bishan isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ugu geystay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj halka uu dhaawac u geystay nin kale oo sarif la ahaa. Xilalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegtay in maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal iyo cadeymo ku aadan dilkaasi iyo sidoo kale hubkii oo dilka u adeegsaday. Maxkamadda waxa u caddaatay in adeegsane qableh booliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. بسم الله محكمه درجه كواد ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka daacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane deble police 5200 Cali Maxamuud Axmed 20 jir ah ina Maryan Haashi ku dhashay Kismaayo ka tirsan saldhiga booliska wada jir kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay dambiga ah dil bareer ah iyo dhaawac isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj isla markaana dhaawac u geystay dibane Cali Haashi Mataan dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8 bishii sanad 2019. Dool dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanay deble police Cali Maxamuud Axmed uu ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay kontaroolka baarista sidaasna uu ku istaajiyay kadibna uu ku amray in uu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinaya qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhageysatay maxkamaddu maragii la hor keenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya kontaroolka kadibna uu istaajiyay eedaysanaha muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhageysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliska oo uu baaraha galdacwadeedku ku cadeeyay in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure dhaawacna u geystay dhibane Cali Haashim Mataan, markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah qiraalka laga qoray eedaysanaha warqadda cadeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 No. 8 9 6 markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble booliis 5200 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq. Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Star TV, magaalada Muqdisho.